aniga oo matalaya hogaamiye u ah community ballaaran oo min xarshin ilaa gaashaama ah, xiriir baan hore ula lahayn safaaradda, waanaanu abaabulay, waxaanaanu ku talagelaynaa bulshada kale ee aan walaalaha nahay ee deegaanka soomaalida etoobiya wada deganay halkan inaanu isu nimaadno oo wax wada samaysanno. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxa weeye arrintan dhaamka iyo safaaraddu howlaha ay noola socoto iyadana waanu soo dhaweynaynaa, inkastoo aanu abaabul hore ka galay oo Xuseen iyo safaaraddaba ilaa intii ay soo socdeen xidhiir baa naga dhexeeyey, dad badan baanu soo abaabulay oo ilaa 200 gaadhaya. Hase yeeshee waa tii ay musiibadu shalay nagaga dhacday, ay ummadda inta yari ay burburisay. Ku daali mayno oo ku joogsan mayno inay halka ay nagaga joogsato. Marka annagu kajaaliyad ahaan dadka halkan degana Norway, safaaradda dowladda dhexe Ethiopia ee safaaraddeediya, waxaanu ku codsanaynaa horta inay sidii hore si ka ballaadhan ay Norway usoo eegto. Waa qodob. Qodobka labaadina waxa weeye in ay nagu baraarujiyaan, maadaama jaaliyadihii kale ee in Scandinaviumka, Danishka lahaa, Sweden lahaa, Finland lahaa ay is abaabuleen oo ay samaysteen dad urursan, inaanu wax kooban oo urursan samaysan karno si waxa wanaagsan waxa bilaaba 2-3 qof baa bilaaba. Bulshadu markaa way kusoo xiriirsantaa hadday wuxuu horo kac keenaa inay dhiirigelinteeda taa nagu soo dadaala. Dhaamka dad Itoobiyaabaanu wada nahay dan baa ugu wada jirta, kulligeen ugu wada jirta. Qofka dhaqaale imika sii gashada bangiyada Norway dhaqaalaynu dhigana, qof walba akoonkiisa waxbaa ku jira. Lacagta aynu ku bixinna halkan waa lacag ad akoon sii dhigato oo xilligad rabta aad qaadan karto. Marka iyadana aynu ku bixinaan odhan lahaa qolada waftiga ana Oslo markii idinku horreysayna maaha, markii idinku dambeysana noqon maysaan. Ka intan afkooda ku hadlayo oo guud ahaan inta halkan fadhida ah iyo inta maqanba, waxaan idin leenahay wixii arrina ay xaggii nagaga yimaada diyaar baan noqonahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Korka Ethiopia leeda waa lacag aad u fara badan. Lacagtu u baahan yahay horta lagu rabaa in lagu dhiso lacag intaa dhan weeye. Biyahan la xidhayo Abay taana haddaad garanaysaan waa meesha uu unuga kasoo aasaasmo webigu. Biyaha halkaa yaala uu ku labalaamaya biyaha marka halkan Binishaan Gulgumis laga xidho, labalaabkeed bay noqonaysaa biyaha markaan lagu waraynaya. Marka faa'iidooyin badan baa halkaa kasoo baxaya. Ta kale laydhkan biyaha kasoo baxaya ama laydhkan aan rabnay in laga dhaliyo meeshan wuxuu noqon doonaa mataqaanaa ku waddanka oo dhan gaadhaya. Tusaale ahaan Suudaan oo kale 37 megawatt shidaala waxaan jira Jabuuti ayaa la waxeeyey, way shitaan, waxbay u qabatay. Maxaa loo sameynayaa? Laba daloo daris, hadduu midna madow uu ku jiro midna uu iftiin uu ku jiro, dee horumarkii wixii aad samaynaysay waxba ma taqaanaa kama waxay sameeyo. Marka webigan Abay hawsha laga qabanayo waa hawl u baahan dhammaan inta jiraanka oo dhan ba ama deegaanka ay mataqaanaa ku weegeen oo dhan ay ka faa'iidi karaan marka dambe ee leylkiisa la isticmaalayo. Guud ahaan webigu ujeedada geeska Afrika marka la yidhahdo wadamada dariska ee noo ah ama Soomaaliya kulligood dhammaan waxaan oo dhanba wax laga faa'iidaysan doono oo liirka biyaha uu exportiga aan dhoofin doono ee dadku intifaaci doonaan yaa kamid noqonaysa. Jabuuti dhibaatooyinka ugu badan layr baahan jiray biyaha Soomaaliya, layr kemika intaa 37 megawatt laga sidee isbeddelka weyn uu ka tarayna waan garanayna. Hargeysa in la geeyo, Boosaaso la geeyo, Muqdisho la geeyo, Garoowe la geeyo, meel kasta la geeyo, waxa weeyaan waa dhammaystirka webigan ay noqonaysaa. Webigan marka 2022 ka hor baa la bilaabay xilligii ra-iisul wasaare Male Sinaawo oo aasaasay 2 sano ka hor bay ahayd. 2 sano ka hor halkoo maanta maraya waa 20% inta dhammaatay. Inta soo dhammaatay hawshan waa inta ugu darreed, waayo gurigan marka la sameynayo foundationku waa inta ugu adag, shaqada la qabtata ugu adag weeye. Shaqadaas way soo dhammaatay, 2022 baa la dhammaystiray. Inta dambe way fududaanaysaa, 2-3 sano dhiman intii ku dhammaystirmayey. Marka shaqaalaha xataa ka shaqeynaya
iyo cidda contractka qaadanaysa wadanka gudihiisa Ethiopia waa istaraatiiji. Ilaa 4,000 oo shaqaale baa ka shaqeynaya kambaniyo mataqaana ifanata kuwa contractiska qaatay wadanka gudihiisa. Marka faa'iido lacagtii soo baxaysa dadkiin bay gelisaa. Marka laga reebo wabiga ee mataqaana kambaniga Italianka ee shaqaalaha xuquuqda Italianka dhammaystirkii hawsheeda wax cidda fulinaysaa waa dad Ethiopian noqonaya oo mataqaana ama shaqaalaha noqdaan ama contractyada gooni goonida hal kala noqdo waxaas oo dhan waxay noqonaysaa mataqaana kuwa looga faa'iideysto. Na abbay si ganaba yey tilik baafrika tilku ግድብ ይሄ ሲገነባ የኛ ፋብሪካዎች በስርዓት የሚሰሩበት ከኛም የሚተርፍበት ሁኔታ ምክንያቱም ይሄን ግድብ ብቻ አይደለም ከዚህ ብቻ 6 አለ አራት ደግሞ የተለያየ ባባይ እንትን ላይ ሌሎችም የተሰሩ ነው የእንትን የዊንድም ኤነርጂ ተጀምሯል በአንዳንድ ቦታዎች ከእንፋሎትም አናሽልቶ ምናገኘው አለ ሸለቆ ያገራችን ሸለቆ ብዙ የእንፋሎት ኃይል አለው ይሄ ተደማምሮ 10 ሺ ሜጋዋት ይኖረናል ማለት ነው ከ3 አመት በኋላ ይሄ 10 ሺ በነበረው ላይ ተጨምሮ በአገራችን ያለው የሰሩ ያሉ ኢንዱስትሪዎች ባግባቡ እንዲካሄዱ በመኖሪያዎች ሳይቆራረጥ መብራት እንድናገኝ ከተማ ብቻ ኤሌክትሪክ የነበረ ወደ ገጠሩ በደንብ እንዲገባ የገጠሩ ህዝብ በትምህርት ቤቱ በመኖሪያው መብራት እንዲያገኝ በተለያየ መልኩ ከፍተኛ መብራት ማለት ለሁሉም ነገር ነው የሚያንቀሳቅሰው በተለይ ደግሞ የኛ ግሪን ኤነርጂ ነው። ግሪን ኤነርጂ ማለት ለጤንነት ችግር የሚፈጥር ከውሃ ከንፋስ ከእንፋሎት የሚገኝ ኤነርጂ ነው አሁን እንትን ያለ ያለው። ስለዚህ ይሄ ትልቅ ዓላማ ነው በመላው ዓለም ያሉ በኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ያቁም እየሰራ ነው ዲያስፖራው የተቻለውን ያህል እንትን ያደረገ ነው ያለ እየተካፈለ ያለ ትናንትና እንኳን እዚህ ብዙ ሰው ከትናንትና ወዲያ ጀምሮ በቦርዱም ሲከሳል ስለዚህ ለሀገራችን ልማት ከፍተኛ መሰረት የተጣለ ነው በሆነ ጊዜ ወቢገን ኦርታ ሀገ ወይነት መርካን ዳኖ ወሁ ኩችላ 10 ካ ቢህለነ ዓለምከ ወወይ ayu ku jira wabigana biixdeenka weyn abaay caalamka 10 ka wabi biixdeena uu waaweyn ayu ka mid ah afrikaan waa ka koobad weyn afrika number 1 marka biixdeenka inta dhan dabaahida ku jirta hawsheena aan rabnay in lagu soo waxeyo sidee kaliya ma ila 6 meelo kale jira 2000 hore soo jirtay 3 sano ka dibna 10,000 in la gaarsiiyo layrka Ethiopia ay soo saarto weey 2000 hore 6000 halkana iyo inta kale 2000 meel ka laga kala soo saarsaa weeyaan 10,000 guud ahaan weey marka 10,000 ee layrka baahidii ma taqaana xagga horumarkay warshadihii iyo wixii oo dhan wixii dhameystiray weey infrastructure ki markii la helo qaabayaashii dhaqaalaha wadankii ma taqaana dhaqaalihiisu koray biixdeenka weyn abaay wuxuu noqonayaa arrin aad iyo aad kaal muhiim u noqon xaggii ma taqaana environment iga maadaama oo oo green economy aan rabnay in la waxeeyo isna qayb weyn buu ka qaadanayaa wax negative impact ama xagga horumarka waxba kuma leh marka guud ahaan horta wabigu xaaladiisa iyo warbixintiisa waa taas intii ma taqaana guud ahaan adeeg waxa loo sadaa waa dhameystirkiisa qurbo joogtu horana qayb weyn bay uga qaateen welina waa looga fadhiyaa intii aan halkan nimid shalay toole intii ka horeysay qayb far badan baa laga qaatay waa kuwa mukallafteedu ay daba socdaan halkaan naga doonaya marka dadkii Itoobiyaanka ahaa ee aan ka midnahay ee aan qabna qaybteen in aan qaadano wax badan baa ma taqaana u baahan in aan waxayno taas intaas ahayno aad inay tinnisli jamirno inaan soo nin misno malaalo nin ingidi bizum ma tarqomo ma yasfaligum nabar Hussein ani ma qof Hussein ma qof nagar yellem
ስለዚህ አሁን የተለያየ ጥያቄዎች ቦንድ እንዴት ይገዛ ምንድነው ቦንድ ማለት ሁሉ ጥያቄዎች በትርጉም ከመናደርገው ራሱ በቀጥታ ይገልጽ ይሻላል ብላለሁ እን ማርካ ሶይት ለማዳሞ وحن هيا وحسين وهيا وحي متقانا سؤاليه معلومات هورن ترجمه انو باهنين متقانا وحي تسال باهتان وحي تاي ان وحا ساي نوقت ان غلو ان ارتا غودهان جلدي واكاس هل ارينو دونيو ان نيهدا وا مهم وحالي ان محلي اسلام قف قف وحكا امرسيو نمهرو سي وحوغي وحوما شيغان بالي een inagu kulli wax badan baan dareensanahay nasayaj aw andi een marka hawsh horta taliyadahan inaan dhisno waata kubad waatan rabna wey taliyadahan isintana shan shan aw shabash انت هو بدل وان شرحيه انا شرحيه ان تاويا marka taamidiyadu waa mid waan doonayna in aan mataqana mustaqbalkeena xuquuq badan baad leedahay xuquuqda qurbajoogta ilaada ama xaq horumarka noqoto ama xaq adeeg bixinta noqoto qofka investment rabay toobay dhaxays waa inuu ID card haysto muhiim buu yahay toobana ID card inuu haysto qofka investment raba muhiim buu yahay laakiin dawladda Ethiopia hal arrin bay sameysay een arintaas ay sameeyay Somali community Ethiopiaana ba si gaar ah loo xusay ta loogu xusay waxa weeye passport-kii nimka taa soo qaaday wax ka soo dabaxay Muqdisho iyo Baashi dadka kale oo dhan waxa uu qoray Ethiopiaankoodii ma lumin identity crisis kuma dhayn laakiin Ethiopia Somali community identity crisis ba ku dhacay identity crisis ka ku dhacay dawladda Ethiopia iyadoo ay dareensan tahay baarlamaanka ugu sareeyay ayaa waxa la yiri dadkan Soomaalida maadaama Ethiopia hore loo qafaqay tobeen wakiin aan rabnay inay soo galaan seeliilada waxa la yiri tikay community eritrean bay qaar ku qaatan sharci lama siiyo waxay dhikaala sababta tikreen loogu diiday Soomaaliland loo siiyay waa mudnaanta la siinayo Soomaali community way faa'iidada la hayo way taas ma taqaana waxa xeerahi u baahan jaliid inaad sameysataan adag oo nala shaqeyso oo ogaano oo saaxiibada aan dhigno waa min muhiim oo ladinka baahanyahay anagu siyaasiin ahaan intaan dhex fariisanay idin la dhismayno laakiin waxaad samaysaan ee ku heshiistihiin inaad noo keentaan aqoonsano la shaqeyno xuquuqdiina aan ku ilaalinayno qonaysan taas waa hawladinka idin taal ta kale bii xireenka abay abay Ethiopia wataas yani xiniyeena noqdo ma xiniye waxa la dhigay maxana kama fogaadaan maxana kama waxaan kulkan doonayna inaan Ethiopia nimadii qabsano maanta miis baa yaala miiska inaan wax kula qaybsano waa arin fikir oo ino yaalo weeyaan Somali community halkaan ee model noqdaan baan u baahanahay Norway sala wixii dhacay oo dhan ee adii lafteed wad arkaysaa nin wax isku haysta adii adigu aad rabtaan nabad iyo horumarkii inaad xaq hor ka soo fariisato shir aad qaban qaabisan oo ma ifad gareysan ma noqonaysaa inta jaliyad samaysan ma weyn ifad gareysan bonding laga qayb qaato arrimaha rabnaa mustaqbalka weeyaan hadaan sharaxa marka arrinta biyo xiraanku bondiyadu waa kuwan waxa ugu yar konton euro konton bond iyo konton dollar konton boqol saddex boqol shan boqol kun saddex kun shan kun toban kun qofku asiishi toban kun buu iibsan karaa ma Norway waxaan aadna arbaashii dhisata arbaaradsi samay ya Norway arbaaradsi aan soo gaastana arbaaradsi marka inta kaliya ma afartan iyo shan kun afartan iyo shan kun halka shaqsiisa caruurtiisu wiibin kara islaantiisu wiibin kara waay arintan loogu talagalay waa damaanad waa mar mark qofku aan doonayo arintan muhiimkeed waxa weey qofka biyo xileenka weyn abaay maadaama ay fursad maanta taalay tahay Ethiopia horta hero salaamaydaad qofka ka qayb qaatay biyo xileenka weyn abaay ka qayb qaata waa qof hero ah halgamaa taagay Ethiopiaana baan waqoon sanayna Ethiopiaana loo waqoon sanaya ee tacaleed ahaan aan u baahanahay in laga qayb qaato oo la soo dhaweeyo oo la waxeeyo marna lacagtan lacag lumay sanama qofkii interested ah uu baahanyahay waa loogu qori without interest qofkii ay ilaadaan ribaans ka ilaalin way taala laba arrimood booyaa waa with interest with not interest labada way taala wax cadibaya oo ma taqaan arintaas waxba iga xiriyana ma aha arintii way taala shan sano
لحسن إلى طب سنة سدتنا إلى طب سنة أنت هسي قف كل عتيسي ما دام الدولة دي توبة عجارنتي بحسي وآمن وح كمل وما يقفك ولا عيت أوصل نقطة خلاص بكم واحد اسمه أنت عارف اسمه تربطه وسولو ويننا عدي بوند جيب سنة وسولو ويننا سومالي كوميونيتي يو كي أكل وادركتن دبي وادركتن أمريكا وادركتن سببته إسكندنافيا إنك كدو ده يو كي يو وسؤالها شو دينه وين واي أو سومالي كوميونيتي إسكندنافيا أي أنت إنجليز كوكالي عايز شغين لي تاسلفت هذا واحد وياه وأرنا أنا بحنا هنا أرجانس كرين تيد يسير ده أرنا أنا كشغينه لأن على كل حال بحس سؤال ده بحنا السيرفيس يا أرنت هسا إذا كان إنك شغوري تينه أنا كذا دار من أنا واحد وياه أنا مسؤولين توصل رأي سفارة دي توبي وان ماي مانت واحد صار صار تاني أنا لش شغينه ديار بانون ماي هنا تمدان أفكينه كوه لشان كوباه بحدان أنا جاي نشوفنه وأنا أنا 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 ta arintan itoob ay rabtay bi xireenka weyn abaa in laga qayb qaato way abaa inaan dhameystiro shantaasano layrkiis hargeysa la geeyo boosaas la geeyo muqdisho la geeyo jabuuti la geeyo suudaan la shitaa noqonaysa min yihonech indalle statoche lu maadata adalle magaraache soo mi saraw no adal mastadaderam soonum mi saraw hullum nagar soonum mi saraw saw sele hone partiyochum ye sawoch sibsib nacho bagirle sab بپارتی دکمه اینورم بلوم هست اچان نگرگن آن دو خلیل آمیله یومن دنو یان دو وقت اچا ودیت نو ودر مات نو ودر سلام نو ودر بلسگن نو یه نو میله یو امستت نه سر راو سدستت نه سر راو داد آن کو በጣም የሚገርመው እዚህ አካባቢ ተፈጥሮ ያለ አጀንዳ የሌለ መቃው እንደማፍረስ ቤት እኮ ነው ቀላል ነገር ማፍረስ ማነጽ ላይ ነው መስራት ያለብን እና ለማነጽ ደግሞ ጥረት ያስፈልጋል ከባድ ነው ማነጽ ከባድ ነው እንደማፍረስ ቀላል አይደለም ስለዚህ እኛ ምንም አይነት ጫጫታ አጀንዳ የሌለው ጫጫታ እኮ ነው አጀንዳ አገራችን እንግዲህ መሆን ያለበት ምንድነው አገራችን በዚህ ትሄድ የለም በዚህ ንሰዳት ነው መሆን ያለበት የፓርቲዎች ስራ እንጂ ስድብ ምናምን መንጫጫት ምናምን ለወረቀት ብለህ እንትን ማለት ይሄ አይደለም ፖለቲካ ስለዚህ እኛ አው በአሁን ታወይ መንገድ አገሩን ማገልገል ስተቶች ካሉም እኮ የሚታረሙ አሁን ታወይ በሆነ መንገድ መነጋገር ሲቻል ነው በተረጋጋ መንፈስ መነጋገር ሲቻል ነው ሐሳብህን ለሀገር ስትሰጥ ነው እንዲህ ቢደረግ እንዲህ ይሆን ነበር ስትባባል ነው ስለዚህ እናንተ እዚህ ያላችሁ ከሌሎች እዚህ ነዋሪዎች ለሀገራቸው አውንታዊ አስተዋጽኦ ሊያደርጉ የሚፈልጉ ራሳቸውም ተጠቃሚ ሊሆኑ የሚፈልጉ በጣም ብዙ እድሎች አሉ። እና እነዚህን እድሎች መጠቀም ያለባችሁ ናችሁ። እነዚህ እድሎችም እንዳትጠቀሙ አንዳንድ እኮ ሀገር ቤት እኮ ራሱ እየተጠቀመ ነው። ክፋት ነው ይሄ ደግሞ። ተጨማሪ ነገር አለው ክፋት። ይሄ ክፋት ምን ያደርጋል? አገራችን እንደሆነ ሰፊ ነች ገና ሁሉ ነው የምትጀምረው ያለች ብዙ እድሎች አሉ አንዱ የሌላውን እኮ አይበላም ሰፊ እድል አለ አንዱ የሌላውን የሚነጥቀበት ምንም ምክንያት የለም እድሉ ሰፊ ነው ትንሽ ስትሆን ነው እንትን የሚሆነው ሰፊ እድል አለ ስለዚህ ይሄን ግምት ውስጥ አስገብታችሁ እና የሁላችን ስራ ነው ጥሩን
እኛም እናገለግላለን። እኛም ጀምረናል፣ ሁላችንም ጀምረናል። አጋጣሚውን አላገኘሁም ነበር ነካሳሁንን ኮሚቴውን ለማመስገን አጋጣሚውን አላገኘሁም ነበር። ተሰባስበን አራቱ ኮሚቴ ሆነው ይሰሩ የነበሩ ለማግኘት አስቤ ነበር። ደግሞ ከመጀመሪያውም ያሰብነው ነው እና ለማግኘት አልቻልንም። አጋጣሚ ቼሩ ካሳሁን ነው እዚህ መጥቷል እና እነሱን እውነቱን ለመናገር አመስግኑልኝ በጣም እናመሰግናችኋለን ስለጀመራችሁት። አብረን ቁጭ ብለን ብንገመግም ጥሩ ነበር ለወደፊቱ ልምድ ለመውሰድ። ግን ደግሞ ስልክም አለ ምን አለ በእንደዚህ አይነት አትሞስፌር ስራ መስራት ቀላል ሆኖ አይደለም፣ ቀላል አይደለም። ማስፈራራትም አለ ምንም ማለት አለ። ያን ሁሉ አልፎ ስራ መስራት ትልቅ ነገር ነው እና አሁን የተደረገው ለቀጣይ ትልቅ መነሻ ሆኖናል። በጣም ትልቅ መነሻ፣ ጥሩ ስራ ተሰርቷል። ቦንድ ማለት ጥሩ የቦንድ እንትን ተካሂዷል። አይጋ ላይም ልከነዋል አይታችሁ እንደሆነ። አሁንም ግን እየቀጠለ ነው። የኢትዮጵያ ሶማሌ ኮሚኒቲም እየተሻለ የተደራጀ ነው። እነሱም አሁን ለምንድን ነው የማታገኙ፣ ለምንድን ነው አብረን የማንሰራው እያሉ ነው። ስለዚህ በተለያየ መንገዱ ከተጠናከር ለሰላማዊ ስራ ሳትጠናከር ለአፍራሽ ነገር እርግጥ ቀላል ነው፣ እነዛ ቀላል ነው። በየቦታው ይሄድ ከፍርስ እኮ ነው፣ ሌላ መልእክት የለውም። ስለዚህ ነካሳሁንም የተሰራው ስራ ጥሩ ጅማሮ ነው። በእኛ በኩል ለልማቱ ለተደረገ መዋጮ ጥሩ አስተዋጽኦ አድርጓል። በዚህ መደሰት አለባችሁ። ሁለተኛ ኢቭን የተጀመረው ትግል ለዚህ ለልማት አጋልጧቸዋል። ሰው የተከራየውን ቤት ካልገባሁ ብሎ እንደዚህ ጨዋል ነው ወይ ነው ያሉት። የገረማቸው አልተጠራህም ሲባል ካላፈረስኩ ይላል ወይ? ገርማቸዋል፣ በጣም ገርማቸዋል። ህጋዊ ይች ሀገር እንግዲህ ዴሞክራሲ ማለት እንደፈለክ ማመስ ከሆነ ኖርዌይ አትኖር፣ ስዊድን አይኖር፣ የትም ሀገር አይኖር፣ በስርዓት ነው የሚመራ። ስለዚህ ይሄ ተመልሶ ፖለቲካሊ ራሳቸውን መያየት አይችሉም እንጂ ራሱን ለሚያይ አሳፋሪ ነው የሚደረገው ያለ፣ በጣም አሳፋሪ ነው። ስለዚህ እናንተ ደግሞ በተቻለ መጠን በርቱ፣ ጠንክሩ። እኛ ምን ጠንክር፣ የእናንተ ጥንካሬ ደግሞ ያጠነክረናል እውነቱን ለመናገር እና በጣም አመሰግናለሁ። አጭር በሆነ መንገድ ለሶማሌ ኮሚኒቲ ያልሰማ ካለ ቅድም ተነጋግረናል፣ ነገሩ አጭር በሆነ መንገድ ስለ ኮሚቴው ጥረት እንዳደረገ ቅድምም ገልጬ ነበረ። በዛ እንትን እናድርግ።